marka koowaad waxay ii tahay farxad iyo sharaf inaan ka soo qayb galo doodii quruxda badneyd ee aan wada dhegaysanay iyo juhdiga intaas le-eg ee uu qoraaga geliyay buuq noocaas ah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan wada dhegaysanay dood markii ay si cilmiyaysan u bilaabatay naga soo dhammaatay, oo in su-aalo la keeno ay ahayd. Aniga fariintii igu muhiimsan aan marka toos u aado, si waqti badan aan ugu reebo saaxiibada kale qaaliga ah inay iyagana fakirkooda cabbinaan insha allah. Fariintii ugu muhiimsan waxaa weeyaan muhiimadda ay leedahay in wax la qoro, oo ay ka horeyso in marka hore wax la akhriyo oo la akhriyo kadibna wax la qoro, iyo in wixii la waayo siyaada ana la baaro oo cilmi baaris loo jihaysto. Qoraagana waan aqaanaa, oo markuu isalaamo uu yidhi ma itaqaana, waxay waa ku kasaa si aan ugu sheegay inaan reewaama ah, waa ku aqaan mooftaha iyo ku garanaya, waa lahjada kale. Buuggana daabacaadiisii koowaadaan akhriyey, jabhadaha iyo say u samaysmeenna aada ulama dhacsanayn, laakiin kan waxaan ku talinayaa inuu qayb ka noqdo kutubta la akhriyo ee ardayda loo diro, maaddo ka mid a maadooyinka aan wax ka dhigay jaamacadaha qaarkood, aadna aan u daneeya ah taariikhda siyaasadda Soomaalida, oo jaamacadda City allah u raxmadee iyo jaamacadda Simadba u dhigi jiray doctor jaamac Qaalib, ilaahay subxaana wa tacaala u raxmado, haddana gabar baa la wareegtay maadadii markaan ka tegay jaamacadaha qaarkood dhigayso aan mar labaad toojiyey. Waxaan ku talinaa in lagu daro reading listiga haddii ilaahay awoodda loo ogolaado. Waxaan marka sugayay aan kelmadda uga baxe in bal maantay oo kale Itoobiyadii la aadi jiray ee la rabay in xukuumaddii Soomaalida xilligaas joogtay lagu mucaarado, ee sida qoraagaba uu sheegay lagu fashilmay, haddana aan lahaynin waqti wax lagu saxo, lianna dalkiiba ma hayno iyo dadkii toona iyo towjihin noocaasna aanan haynin, in bal maanta oo kale Itoobiya inay noo soo dhaarato oo ay zeylac u soo dhaaranayso iyo lughayo, bal waxa ay nooga dhigan tahay. Baan sugayay in saaxiibadeen halkan fadhiya inay bal sharaxaadda noo saaraan, intii taariikh un aan xoogga saari lahaa, inay intii buugga oo qoray, lianna taariikhda way deggan tahay, waa fasiri kartaa, haddaa wax fasiri kartidna si khaldanna waa u fasiri kartaa. Waxaan mar kale bogaadinayaa qoraaga sida dhumucda leh ee uu cilmi baaristiisii u sameeyey, sida saaxiibada qaar ay sheegeenna kutub dhinacyo badan koobay oo akhriskiisa laftigeeda mararka qaarkood ay maaweelo ku jirto aadan ka daalaynin. Laakiin da' yarta oo hadda ilaa laba nin saddexba aan dhaho, labo ilaa saddex ay ku jireen, ama buugga la koosanaya da' ahaan ama uu aada uga weyn yahay, waxa la gudboona ay tahay inay hadda kadib wax qoraan, laakiin say wax u qoraanna inay laba jeer wax akhriyaan, marka ay wax qoraanna ay wax sii baaraan. Afka Soomaaligana marka qadiyaadka masiiriga ah ee kaa lumaya ay rabti inaad dadka Soomaalida dib u xusuusisidna in afka Soomaaliga lagu qoro, marka qadiyaddu ay tahay mid ajaanibta loo rabo laga baqay inay dhinacooda halmaanna in luqadooda lagu qoro la xoojiyo, mid kastana mar walba luqad kasta loo baahan yahay lagu qoro. Waxaan rabaa inaan uga baxo fursaddan aan uga faa'iidaysto inay muhiim tahay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu feejignaado, uuna u diyaar garoobo waxa hadda la filayo, haddaan Ilaahay sida noo dhaamin subxaana wa tacaala. Tal xukuumaddii dhexe ay go-aan qaadatay inay Itoobiya cadow u aqoonsato, laakiin maamuladii ay go-aamo qaarkood dadban qaateen inay la sii saaxiibaan, maamul ka mid a maamuladana uu yahay maamulkii ugu horreeyay oo ku dhiirada inuu dhul Soomaaliyeed bixiyo. Walow qawaaniinta caalamiga marka la fiiriyo, heshiis is-afgarad uusan ahayn mid macno badan ku fadhiya, haddana wuxuu ubuc u yahay heshiis caalami oo la geli karo wixii lagu qori lahaa. Hargeysa ma la aqoonsan yahay waa dood. Itoobiya iyo ninka hadda haysta aaminsan inuu riyoodo oo Ilaahay toos ula hadlo oo hooyadii u riyootayna, waxaan ku naqaanay nin wuxuu damca shab dhaha, laakiin annaga mid ma nahayo intuusan shab dhihin maxaan qaban karnaa
هدور روح إلا جيت كان بالعيل كليه هذا مرة لغو وراه سأسك يعنينا قرني أن سوين إن دب أصون ولانه وقرني أن الجرنين وحقوق بلا من دون وحنمر كربا إن برارجي مهمة إلى هذا إن إلهي لبريو قف كستو الصومالي وقرآن أخريو قف كستنا كالنتي سماشة إكتاي وعيارو قاتو قف كستو نجم بدنا إلى أنا جي أذنك أن قري قادنو إن حالكو أصون فدوذين قراغا مركل وبوغادين هيا تود دانين وحد مودا إني حد أم بلابتي مركل نرقي جوجي هذا أمها تسنتين وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني ليت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالك تايت بانجي غف إيادي قيس قياسين تا أكو سوف تقلين عيانا صومالي يقيمة جوك سوء الكرتير وفي وعاكو استعمالي كرتا وده هدوك إذا فهد دوني ده وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا